بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنتي وناكسن داو ديال ميل كستا أو آدنا داو نيسان كسور وادا برامج كا بندقة يونيفرسال أو هذا يوكل أتك داو تان تي في كا يونيفرسال استوديو سام قال هذا مقدشو قط بدا برامج كا بندقة إنه كسور قادم دونا وحكم من نقود دونا دجان كا جوبوين أو أهلكا وبيجا جوبا كقدره بدا أو بيها وبيها وبيجا لسه شيء جاي إن أي قرارين كدي مركي بدا أي كسور رجنتين وربحين أيان إذا كه هيا بيلان حوجن أو كجرت دجان كاسي قط بدا كلي برامج كات كده ودن تان وحكم نقود دونا مدحويني ها ودن كجبوتي إسماعيل عمر جيل أو مركله كقول استي دورشده مدحتني ماذا أي ودن كاسي كدي مركي وهلا إن كبدا بقول كيبه لحدنا عدد كيل ترياي waraysi arintaasi ku saabsan ayaad barnaamijka ku daawad doontaan qaybaha dambe ee qodobada aad ku daawad doontaan waxa kamid noqon doona maxkamada ciidamada qalabka sida oo xukuna dila maanta riday iyo wadanka Shiinaha robotkii loo adeegsan jiray in maqaayadaha uu ka adeego oo shaqadii qaban waayay sidii bini'aadamkana u shaqeyn waayay iyadoo qaar kamida robotyadii shaqadii laga joojiyay warbixin ayaan idin kaga hayaa iyo shirkadda mobilada ee Huawei ee elektroniga soo saarta oo soo saartay smartphone telefoon Huawei B9 oo laba kaamiro dhinaca dambe ku leh oo ah markii ugu horeysay oo la soo saaro telefoon noocaas ah qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawad doontaan ku soo dhawaada barnaamijka bandhigga marka la kulantii wanaagsan daawadayaal sidaad la wada socoteen ba madaxweynaha wadanka Djibouti ayaa markale ku guuleystay doorashadii ka dhacday wadankaasi iyadoo codadkii la tiriyay uu helay 60% sida wararku ay sheegayaan waxana soo baxay hambalyo loo dirayo madaxweynaha wadanka Djibouti telefoonka waxaa ku jira wasiir dawladda wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda Soomaaliya iyo federaalka mudane Cabdirashid Maxamed Xidig mudane Cabdirashid miy maqli kartaa halo waa hagaag dib ayaan ugu laaban doonaa haduu Alla idmo wararkaasi la xiriira hambalyada loo dirayo madaxweynaha wadanka Djibouti Ismaaciil Umar Geelle oo Soomaalida xaaladaheeda gacan weyn ka geystay gaar ahaan shirarkii kala duwanaa ee wadanka dawladnimada lagu raadinayay oo lagu qabtay wadankaasi Djibouti iyo taageerada dawladda Djibouti ay siiso Soomaaliya waxana ka soconaya wadankaasi Djibouti dabaaldegyo iyo munaasabado lagu soo dhaweynayo madaxweynaha wadankaasi Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle oo markale ku guuleystay doorashada madaxtinimada iyadoo ay dhici doonaan soo baxyo iyo dabaaldegyo lagu muujinayo guushiisa uu gaaray markale waxana hadduu aan ma aan xiriir kala duwan la sameyn doonaa wariyashina ku sugan wadanka Djibouti iyadoona aan warbixino guud iyo wareysiyo idinkaga hayno inkaga diyaari doona haddu aan leedmo xaaladda doorashada ee wadankaasi Djibouti oo xalay isqadii dhexe lagu dhawaaqay natiijadii ka soo baxday doorashadii wadankaasi Djibouti barnaamijka bandhigga universal ayaad wali daawanaysaan qaybi hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa dunida sanadii u dambeeyay waxaa horumar laga sameeyay dhinaca tiknoolajiyada iyada oo la sameeyay qalabka robotka oo qabanaya shaqooyinka ay qaban jireen bini'aadamka waxna robotkaas inta badan uu ka shaqeyn jiray bilihii sanadihi la soo dhaafay maqaayadaha ku yaala wadankaasi China isaga oo qaban jiray shaqadii waytarada ama kabeelyada ee ay sameen jireen dadka maqaayada ka shaqeeya oo cuntada u geeya dadka maqaayada yimaada ee ka cuntaynaya waxana la bedelay dadkii badnaa ee ka shaqeey jiray arintaasi iyadoo qalabkaasi robotka la sameeyay shaqadaasna isaga uu qabanayay sanadihii u dambeeyay hadaba waxaa soo baxaya waxyaabo kala duwan oo la xiriira qalabkaasi robotka shaqooyinka ay qaban jireen
iyadoo ugu dambeeyeen ilaa 3 maqaayadood oo ku yaala wadanka Shiinaha ay shaqadii ka joojiyeen iskana direen rabuudyadaasi kadib markii sidii loo baahnaa ay u shaqeyn waayeen waxaa leeyahay rabuudyada ayaa waxa ka yimid khaladaad kala duwan iyadoo oo la ogaaday inaanay xamili karin dalabyada tirada badan ee dadka maqaayadaha imaada ay kala kulmayaan waxaana markaa isbabardhig la sameeyey la ogaaday in loo baahday mar kale in dib loo shaqageliyo dadkii bini-aadamka ahaa ee ka shaqayn jiray makhaayadaha halkii shaqadoodii markii hore lagu bedelay rubutkan oo la sheegay inuu ka qiimo jaban yahay kana tiro yar yahay dadkii ka shaqayn jiray makhaayadaha waddankaasi Shiinaha ilaa 3 makhaayadood oo ku yaala waddanka Shiinaha ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqeen in ay shaqadii ka joojiyeen gaar ahaan maqaayadii ku yaala halka lagu magacaabo Juwan Zoo oo ka mid ah waddankaasi Shiinaha mid ka mid ah dadka khubarada ah ee arrinta tiknoolajiyada gaar ahaan ka shaqeeya dhinaca rubutyada waxna ka dhiga jaamacadda la yiraahdo Guangdong gaar ahaan dhinaca tiknoolajiyada ayaa sheegay in ay rabuudyada yihiin marka dhinac laga eego kuwa wanaagsan qaabka loo dhisay hase yeeshee weli ma awoodaan ayuu yiri in ay qabtaan shaqooyinkii ay qaban jireen dadka bini-aadamka waxaana loo baahan yahay in ay helaan hab ay dadka kula falgali karaan isagoo sheegay in dhibaatooyinka ugu weyn ay tahay in ay la kulmayaan macaamiil ama bini-aadam aanay ogeyn waxyaabaha ka imaan kara sidaasi darteed waxaa xadidan waxyaabaha uu qaban karo rubutka oo maalintii ah iyadoo shaqo la programmiyay uu sameynayo hase yeeshee waxaa adkaanaysa in la celceliyo rubutka oo dalabkii mararka qaar khaladaadka hadduu ka yimaado lagu celiyo sida bini-aadamkaba ay u awoodaan in haddii loo sheego in wuxuu ay khaldameen ay dib ugu laabtaan sidaasi darteed makhaayadaha Shiinaha waxay dib uga laabanayaan isticmaalkii rubutka iyagoo dib u soo celinaya shaqaalihii caadiga ahaa ee bini-aadamka ahaa si mar kale looga maarmo rubutyadii la isticmaali jiray ee loo adeegsan jiray in ay ka noqdaan makhaayadaha dadka cuntada geeya ama qaabka cunto geynta makhaayadaha loo adeegsado haddana waxay noqonaysaa ugu dambeyn in makhaayaduhu ay badankood joojiyaan ilaa hal makhaayad ayaa la sheegay in hadda ay ku hartay isticmaalka rubutkan makhaayadaha ka shaqeeya ee raashinka u geeya dadka macaamiisha ah ee makhaayadaha soo farista
barnaamijka bandhigga ayaad heystaasi ku daawanaysaan. Qodobadii kale ayaan sii gudagelaynaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun dil ah maanta ku riday eedeysanayaal loo haystay in ay ka dambeeyeen dilkii allah u naxariistay wariya hindiya xaaji maxamed oo lagu dilay mina loogu xiray gaari ay wadatay. waxaana maxkamadda ugu dambeyn maanta ay xukun dil ah ku riday laba qof oo loo haystay dilka allah u naxariistay gabadhaasi wariyaha ahayd ee hindiya xaaji maxamed. bismillah walxamdu lilah wabacdu. maalintii ay taariikhdu ahayd 25-kii bishii labaad 2016 waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiiglayaasha kale ah 1 cabdirasaaq maxamed barrow cadow 28 jir ah ina saynab maxamed maxamuud ku dhashay xamar, 2 xasan nuur cali faarax 37 jir ah ina faadumo xasan ku dhashay xamar, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo wada eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin ururka Al-Shabaab gaar ahaan qaybta qaraxyada, iyagoo qarax ku xiray gaari ay lahayd marxuumad ekis wariye hindiyo xaaji maxamed khayre. qaraxaas oo ay u geeriyootay taariikhdu markii ay ahayd 3-dii bishii 12-aad 2015 waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay 1 cabdirasaaq maxamed barrow cadow dil toogasho ah, 2 xasan nuur cali faarax xabsi daa'im. taariikhdu markii ay ahayd 29-kii bishii 2-aad 2016 waxaa xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida rafaan ka qaatay xukunsanayaasha. maalintii ay taariikhdu ahayd 29-kii bishii 3-aad 2016 waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanlayaasha, waxayna labadaba ku xukuntay dil toogasho ah. qisaastii oo ah qisaastii marxuum ekis wariye hindiyo xaaji maxamed khayre maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 4-aad 2016 waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa, xukunkii dilka. wabilahi tawfiiq. hagaag waxaa ahayd warbixintaasi xukunkii dilka ahaa ee lagu fuliyey kooxihii ka dambeeyey dilkii allah u naxariistay uu wariyey hindiya xaaji maxamed. telefoonka waxaa ku jira. waxaan markana aadaynaa dhinaca iyo telefoonka. halo, asalaamu calaykum. waalaikumsalaam. waa hagaag mudane wasiir waa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha cabdirashiid maxamed xidig, soo dhowow studio universal ee magaalada muqdisho oo si toos aad ugu jirto. ugu horeyn waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo inta aan u laabanin hambalyada dowladda dhinaceeda aad u diraysaan madaxweynaha waddanka jabuuti. maanta waxaa la leeyahay waxaa muqdisho imaanaya mas-uuliyiintii maamul goboleedyada dalka oo qaarkood leeyahay magaalada ayay kusoo wajahan yihiin oo diyaargarow ayaa jira, bal warbixin inaga sii, maxay tahay ujeedada maanta loo imaanayo oo ay madaxdu u imaanayaan magaalada muqdisho? bismillahi raxmaan raxiim. waad salaamayaa marka hore. marka xigtana waxaan jeclahay inaan ku bilaabo hambalyo madaxweynaha la doortay ee waddanka jabuuti mudanaha ismaaciil cumar geelle oo mar kale la doortay oo u hambalyeynaynaa shacabka reer jabuutina waxaan u diraynaa salaan iyo inaan la wadaagno hambalyada. intaa kadib waxaa isu imaanaya maanta shirkii laysugu imaan doonaa wadatashiga, waxaana sida qofku u yahay doonaa dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada hadda jira. dabcan waxaana laga tashan doonaa doorashada 2016 iyo dariiqyadii iyo stabiskii iyo brosijaradii la mari lahaa. marka dhammaan ma imaanayaan madaxda maamul goboleedyada maanta? haddii aa la yidhaahdo waa qorshuhu sida uu yahay way imaan doonaan haddii aa la yidhaahdo. goorma ayuu shirkaasi furmayaa? marka ay wada yimaadaan haddii aa la yidhahdo sida qorshuhu yahay de waa mar hadday wada yimaadaan macnahoodu waxa wey shirku waa socdaa ama roda laysugu tago ama gaargaar laysugu arkayo waa socdaa. sababta loo imaanayo waa shirka. marka ay wada yimaadaanna macnaheedu waxay tahay shirku waa socdaa. marka intaa ka dambeeyana waa la socon doontaa sida laysugu imaanayo sida qorshuhu yahay. waaye mar haddii la sheegay qaabka ay noqonayso loo xulayo xildhibaanada
oo ay xildhibaanadu dooranayaan madaxda wadanka madaxweynaha wadanka oo sidii dawladdii 2012 oo kale maxay tahay qaabaynta kale oo mudane wasiir la sameynayo ee doorashada ku aadan ma waxaa jira khilaafaad arrintaasi ku aadan oo weli dhinacyadu ay kala qabaan maya wax khilaafaadi ma jiro laakiin da waxaad ogtahay doorashadii hore ama qaabkii hore ee xulitaanka baarlamaanka waxba hadda saa'id ku ah waxay tahay waagii hore hogaamiye dhaqameedyada keliya ayaa soo magacaabi jiray ama soo xuli jiray xildhibaanada hadda laakiin waxaa jira qorshe kii ka ballaaran oo la doonayo in hogaamiye kooxeedyada lagu kordhiyo dad kale oo bulshada laga soo xulay oo laisla garan doono xildhibaankiiba inta qof soo dooran doonta oo electoral college wax la yidhaaha waayahay marka dhinaca abaaraha maxaa idin kaga qabsoomay mudane wasiir dowle waxaan jeclahay marka hore horta inaan universal televisionka universal mas-uuliyiinta iyo shaqaalahaba aan ku ammaano doorka wanaagsan ee ka qaateen barnaamijka abaaraha ilaa haddana ay kaga jiraan sida inay dadka fariimaha gaarsiiyaan inay waqti badan geliyaan oo ay lagaga hadlo abaaraha iyo in ay runtii door aad lan ilaa waana uga qaateen intaa kadib annaga guddiga loo xilsaaray abaaraha gaar ahaan guddiga golaha wasiirada waxaa meel fiican noo maraya howlihii gurmadka gurmadkii ugu horreeya oo dadka in somalilan la gaarsiiyey runtiina dadka soomaaliyeed gaar ahaan dowladda iyo shaqaalaheeda ay barnaamijkaa fuliyeen dadka soomaaliyeed waxay awrufiyeen hadda qorshuhu yahay in la gaarsiiyo deegaanada kale soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka taagan tahay ayna ugu horreyso gobolka gedo oo hadda abaarta ugu ballaaran ay ka taagan tahay sidoo kale markii labaad in maamulka somalilan la gaarsiiyo gacan kale oo gurmad ah maadaama roobabkii sidii la filayay ayna weli u wada diin taa ayaa waxa ay tahay in la dedejiyo si abaartaasi ayna dadka ugu sii raagin marka gurmadkii labaad ama gacantii labaad ee somalilan loo diray ayna qorshaheedaa lagu jiraa si degdega in mar labaad loo gaarsiiyo wax deegaanada kale soomaaliyeedna is degdega loo gaarsiiyo waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheego meel kasta ay joogaan waxa qure dadka wax u tari kara ee baahidooda wax ka qaban kara waa dadka soomaaliyeed waxa ay bixiyaan waad ogtihiin wixii dowladda soomaaliyeed ay bixisay in mar hore biyo iyo wixii lagu gaarsiin karay waa dadka u baahan lagu gaarsiiyey haddana mar kale waxa dadka soomaaliyeed ay bixiyeen unbaa dadka soomaaliyeed wax u tari karaya maanta waxayeeda laga sugay iyo wax meelo kale laga sugay waqti dheer buu qaadanayaa iyadoo xataa wixii lahay in la bixiyo ayaa dheeraan doonta marka waxaan rabaa fursadan inaan uga faa'idaysto gurbajoogta ganacsatada iyo cid kasta inay door fiican ka qaadato hawshaas oo ay isku daydo inay dadka soomaaliyeed gaar gaarsiiso way ugu dambeyn arrintii maamulo samaynta hiiraan iyo shabeellaha dhexe iyada maxaa ka cusub warar qaar ayaa sheegay in maanta mar kale shirkii maamulka loogu sameynayo dib jawhar uga furmayo waxaan rabaa arrintaasi sidaa lagu sheegay ama aad ogtahay waa broseskaasi meel fiican buu marayaa runtii maamulo samayntu meel kasta laga soo bilaabo markii somalilan la dhisayey markii puntland la dhisayey markii jubbaland la dhisayey markii south west la dhisayey markii galmudug la dhisayey brocedurku waa jaadka waa dheeraa waa dhib badnaa gaar ahaan marka uu bilowga yahay marka kama duwanaa kuwaas waxyaabaha khilaafaadkaana waa la xallin doonaa waxaana qorshuhu yahay inuu furmo shirkii mar walbana waxaa dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dadaalaysaa inay isu soo dhaweyso kadaafikirduwanaanshaha dadka maamul in la dhiso runtii ciddii dani ma jirto dowlad goboleedkaas la dhiso laakiin dariiqyada iyo stebiska la qaadaya ayaa in yar xoogaa lagu kala duwanaan karaa taana hadda runtii 90% waa kusoo dhowdahay sida aan rasiinayn ogaanta maanta ma furmayaa shirka mise arrintaasi weli ma cadda waxaan filayaa shirkaasi qabanqaabadiisa si fiican bay u socotaa ama maanta ha furmo ama beri ha furmo ama maalinta ku xigta ha furmo laakiin dee weli anigu howlahan kalaan ku mashquulsanahay abaaraha iyo arrintan buufuuddan imaanaysa dabcan mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ayaa ku mashquulsan hawshaas laakiin maanta iyo beri waa isku mid hawshaasina si fiican bay u socotaa aada buu umaadsan yahay kaasi wuxuu ahaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka mudane cabdirashiid maxamed xidig oo telefoonka igu warramaya isagoo ku sugan magaalada muqdisho
xilliyadan oo kale marka jiraalka lagu jiro oo cadceeduna aada u kulushahay waxaa yaraada biyaha webiga meelaha qaar ee gobollada dalka Soomaaliya. Deegaanka Goobweyn oo ah halka uu ku dhammaado biyaha webiga Jubba baddana kaga daro ayaa waxaa xilliyadan oo kale ka dhaca dhibaatooyin dhinaca biyaha, iyadoo marka biyaha webigu ay yaraadaan ay kusoo rogmato badda biyaha waa biyaha badweynta Hindiya. Waxaana taasi ay sababtaa in biyihii ay qaraaraadaan ama dhanaanaadaan, taasi oo ku adkaata nolosha qoysaska ku nool deegaanka Goobweyn ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Waxaana halkaasi gaarsiiyey gurmad dhinaca biyaha ah maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ka qaadeen booyado biyo loogu dhaaminayo dadka ku nool deegaankaasi. Mas-uud Cabdullaahi ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey. deegaanka Goobweyn iyo deegaano yaryar oo ku dhow deegaankaasi Goobweyn ayaa waxaa ka jirta biyo la'aan baaxad leh in muddo roob fiican kama di'in meelahan. Dadka ku dhaqan deegaanadan ayaa waxaa soo wajahday biyo la'aan kadib markii webiga Jubba ay biyihiisi noqdeen dhanaan aan la cabbi karin. Dadka deegaanka ayaa sheegay in biyaha webiga hadda aan la cabbi karin maadaama xilligan ay baddu kusoo gadoontay. Biyaha webiga isku mid maaho ee waxaa dhanaan ah ama qaraar ah meesha uu badda kaga daro iyo meelo kale oo ilaa 20 kilomitir u jirta, sida ay sheegeen dadka deegaanka ah. Magaalada Buulo Guduud iyo deegaanada ku xeeran dadka ku dhaqan waxay sheegeen in biyaha webiga ay hadda fiican yihiin, laakiin markii Buulo Guduud lasoo dhaafo waxaa lasoo galay biyo dhanaan. Deegaanadan ay biyo la'aanta soo wajahday ayaa waxaa ku sugan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, waxayna Jubbaland ay u saartay guddi kuwaasoo soo indhaindheeya xaaladda deegaanadaasi. Guddigan abaaraha ay Jubbaland u xilsaartay ayaa waxay u korgaleen xaaladda dadkaasi ay ku nool yihiin, waxaana guddigaasi ay ka dayriyeen xaaladda dadka degan deegaanadan ay ku sugan yihiin. Intaasi kadib waxaa bilowday gurmad baaxad leh, waxaana dadkaasi loo bilaabay in laga waraabiyo magaalada Kismaayo. Magacay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, kabtan taliyaha deegaankan Goobweyn xarada Kadeemiyad. Marka deegaankan markaan soo gaarnay, hadii Ilaahay ilaaho cabasho badan baa ayaa deegaanka nagaga tagay odayaashoodii, markaan haweenka iyo dhallinyaradii iyo odayaashii la kulannay oo biyo la'aanaha. Hadda ka hor waxay ka dhaasan jireen webigana wuu keenay xilligii wuxuu gaaray biyuhu ay badda soo celin jireen. Waxaa u biyo u ahaa meesha la yidhaaho qaamqaam weliba tan iyo inta ka sii shisheysa. Marka sidaa darteed waxaanu anaguna codsannay anagoo qaybta daraawiishtaha, haddii Ilaahay, waxaan codsannay biyo shalay booyadii annaga biyaheeda xarada loo soo waday baanu dadku u soo leexinay shalay. Markaanu ogaanay oo manaha meesha ka dhacay yaanu shalay u keennay. Ka hor xanuunaha ka dilacay biyihii meeshan, biyihii qaraara dadku markay cabbeen xanuunaha meesha ka dilacay, saa darteed baanu biyihii shalay xarada ciidanka aan u wadnay baanu shalay meeshan ku sumnay. Maantana waanu keennay. Waxaanu jecelnahay haddii Ilaahay yidhaaho wixii annaga awoodanada ahaa inaanu sii wadno. Madaxweynaha iyo intii lamidii wasiirada waxaanu ka codsannaa dadka in gurmad lala soo gaaro sida biyaha caafimaadka. Barnaamijyada noocaas waxaanu rabnaa haddii Ilaahay yidhaaho in lala soo gaaro. Dadkan wuxuu ahaa dad ay ururada nabadiidka ay naafeeyeen, aan nolol ka jirin hadda waa arta degmada iyo dadka iyo deegaanku sidii hadda waa arta. Wax waxyeelayna waa wax weeyaan haddii Ilaahay yidhaaho. Qoladii muxuu haysa sheegeen uus loo jiray. Marka sidaa darteed, maadaama ay dowladdu hadda ay joogto, waxaan rabnaa in wax laga bedelo nolosha ay ku jireen dadku, in wax laga bedelo xag caafimaad iyo xag bulsho iyo xag maaragtay wixii yani ay dowladdu awooddeeda ku dhaantay in wax ka bedelo sidii hore. Taasaan rabnaa dowladdana ka codsanayna madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo goobaha xildhibaan, waanu sii wadaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Annaguna wixii heerkayaga awooddeeda biyaha waan wadaynaa. Qaar ka mid a dadka biyaha la gaarsiiyey ayaa ka hadlay baahida ay u qabeen in biyo macaan loo keeno. Aad iyo aad biyaha baahi u qabto meesha webiga iyo badda iskaaga daraan wey. Waqtigaad waxaa lagu jira oo dhanaanaha dadkana waxaa waaye biyihii ka baxaanoba
وحاجوج ده نقضي آدي آدي بيها وباهين دولة ده شرفت له آدي آدي ومال علينا معناها بيها إنه عاوز هذا نحن كعسنا دولة ده بيا إيو وقت كلها لو جرى ده عومة إيو واحد بس كجرا عارم أنا دولة ده شرفت له إنه عاوز تقول وارك غارك وتشو وارك تذكر وارك هسي والله سدح بلا ولا جوا من هذا ها سدح بلا ولا هذا كوا وارك نجورس دولة بيونا كنتو ها مايا مايا وقتي وقتك سا وقتي عم أكل لا بلا لو جرى حاول بلا لو جرى حاول ساسو شو بدي لا وكل هذا دناو شو بدي لا إلا سدح بلا دناو بدي شرط راح أصلا أنا معنا الدواء أنا وقت كل هذا الوجه ده علماء يشوفون يحب يجرا إنه نوع عاوزه يبيه أنا عاوزه يحق إنه بتقولي هلا سنة دول كعصر بيا مجال دواء أمد هذا بيا ما دين لما تجبلن وحكر درين ما جرو أون ما جرو أون كنا ما أنت ما له أون ده دولة ده كعم فرن نقص دويسة ما علينا يا هنا أبسط إلهي نوافج way oomihiin biya dhanaan way wabiga waa naga dhanaan oobay dawladda way mahasan tahay inay biyaha nagu soo gaarsiso haa dibaan qabna xagga biyaha dibaan ka qabna meel walba dibaan ka qabna laakiin biyaha noo daran marka ugu horeysay dawladda biya noo keento waa ku mahadcelinaynaa ilaa wabiga noogu macaadana inay noogu wado meelahaas iyo taanqaan meeshii macaan markaas u jeeday inay naga caawiyaan aan waxaan u direynaa waa mahadsan yahay ayaga adu ma sii hay masuud abdullahi ayuu ahaa warbixintaasi naga soo diray magaalada kismaayo xarunta gobolka jubada hoose barnaamijka bandhigga ayaa wali daawanaysan waddanka jabuuti ayaa markana aadeyna oo xalay lagu dhawaaqay natiijadii doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday waddankaasi jabuuti iyadoo la sheegay in mar kale uu ku guuleystay madaxweynaha waddanka jabuuti mudane ismaaciil umar gelle telefoonka waxaa ku jirta wariyaha xamdu xaaji oktoobar oo ku sugan magaalada jabuuti xamdu may maqli kartaa waaye hadii xamdi aad imaqlayso bal ilaa xalay waxaad ku howlaneedeen arrinta doorashada iyo sugidda natiijada iyadoo si toosa tv ga looga baahinayay inkastoo xilli dambe ay u ahayd dadka qaar ee ku nool bariga afrika gaara soomaaliya bal siday xalay wax u dhaceen iyo qaabkii natiijadii loogu dhawaaqay intaba sharaxaad guud inaga sii waxaan wadanka jabuuti uu ka bilaabnay ololaha doorashooyinka ee wadanka jabuuti waxaan soo gabagabeeyey ololahaasi toddobadii bisha ambaan ilaahda lixdii bisha toddobadii bishana waxay ahayd nasasho maanta amba maalimadii shalay ahayd maalin jimcaana waxaa gudahaan wadanka jabuuti oo ka kooban shan gobol looga dareeray codbixinta doorashada ee wadanka jabuuti waxaana doorashada ay ku tartamayeen wuxuuna sharaxa uu ka mid yahay madaxweyne ismaaciil isman geenoo ka sharaxan isbixmeeda uga aqoonyadeen madaxtooyada marka magaciisa lasoo qaadiyo loo yaqaanay u m noqdeen xisbiga ugu guuleystay doorashadii laga qabtay wadanka jabuuti xalaytoo abaarafo bixdii habeennimo ayay ahayd markii lagu dhawaaqay natiijadii kasoo baxday doorashadii ee lagu dhawaaqay xisbii ku guuleystay talada wadanka jabuuti waxaana xalay xilli dambe warbaahinta la hadlay oo natiijada wasiirka arrimaha gudaha wadanka jabuuti waxaanu sheegay in natiijadii kasoo baxday doorashooyinka uu ku guuleystay madaxweyne ismaaciil cumar geele oo 168 tiradii codbixiyeyaasha ee wadanka jabuuti waa 168 miyuu helay mise waa 68 uu helay waa tiradii ugu badneedba waa tiradii ugu badnayd iyadoo sharaxa loo dhaweynayay aan u malayna inuu helay 107 marka waxaa muuqata marka inaanay jirinba cid usoo dhawaatay xitaa oo tiro fiican hesha haa manaha ugu guuleystay aqliyadii ugu badnayd waayahay maanta maxaa la filayaa magaalada inay ka dhacaan ma jiraan wax issoo baxya maanta haye ilaa iyo markii lagu dhawaaqay xalay soo leen natiijada ilaa iyo maanta magaalada waxaa ka socda dibaaldegyo lagu soo dhawaynayo
حمد aad baad u maasantahay marka aan ka tag xamdi waad maasantahay marka aan ka tagna dhinaca doorashada dabcan muddo 20 cisha hadaysan ka badneen ku dhaw ayaad joogtaa ee Djibouti oo hoola shaqo aad u joogtaa Hargeysa ayaad ka tagtay oo Djibouti ayaa tagtay bal marka tagtay Djibouti maxaad inoo sheegi kartaa oo waxyaabihii aad magaalada kula kulantay ay kaga duwan tahay meeshii aad ka timid Hargeysa iyo guud ahaan meelihii kala duwan ayaa tagtay inta noloshaada أنا مركي هو رجع هذا بلا عن ما دو ودن كتبوتي ودن كتبوتي هو ودن أنت هندس جليلة عدو جمه الرأي تعاد الله تعاد أدوتي أهلك أدوتي بأتالي من كرتو أدي غوشي من بتجليلة أخو شعرية ودن دقائي سواد الرأي وربرد الله رجل كم وغضو وحنا كنا كاميات دقالها وغاد بكالي سنين ونو ودستغنانا ودن كتبوتي وحاولوا قالها وبدأ وتصلوا قراء بتجي المقالة بالتبوتي أو يكتر وقدموا بدل وسمي بها وجدوا في التبوتي كذا قالوا وودر فالليك إيضا وهو ولا ما يسمي بها خينها برسيسكا يودما قالوا عالتها يا مرايكنكا مرتا يا مرايكنكا يودما قالوا عالتها بدا مرتا عدريني كرتا إن ودنكا وقالوا بدل كيرو way way aad bay u maasan tahay taas waxa aad wariyeena xamdi xaji october oo iyadoo ku sugan magaalada Djibouti ee caasimada wadanka Djibouti telefoonka igu rameysan qaybii dambe ee barnaamijka bandhigga ayaynu soo gaarnay markana dhinaca kale ee warbixinada shirkada sameysa qalabka elektroniga ee ugu weyn wadanka Shiinaha gaar ahaan dhinaca kale ee isgaarsiinta ugu sareysa dunida ee Huawei ayaa waxa ay soo saartay nooc ugu dambeeyay ee taleefankeeda Huawei B9 la yiraahdo kaasi oo ka duwan taleefannada hadda yaala dunida waxana taleefankan uu leeyahay laba kaamiro oo ku yaala dhinaca dambe ee telefoonka halka telefoonada smartphone-ka ee dunida ay hal kaamirad uun kaliya lahayeen telefoonkan ayaa ka duwan oo waxa uu leeyahay laba kaamiro iyadoo ay arintani kala kaashatay shirkada kale ee ku takhasustay dhinaca kaamirooyinka ee la yiraahdo Leica waxaana mar qura aad qaadi kartaa laba sawir oo labada kaamirad ee telefoonkan Huawei B9-ka aad ka qaadi kartaa iyadoo ay soo saartay dhowr model ama dhowr nooc oo kala Huawei B9, Huawei B9 Plus iyo Huawei B9 Max. Waxana shirkada oo si rasmi ah arintan ugu dhawaaqday ay sheegtay in ay qorshahoodu yahay in ay tartan adag geliso shirkadaha Samsung iyo shirkada kale ee Apple ee taleefannada smartphone-ka dunida hadda ugu sareeya. Waxana sheegtay in dhinaca Jaynaha iyadu ay hadda aad ugu xoog badan tahay Yurub iyo Aasiyana ay doonayaan in ay ku sii xoog badnaadaan iyagoo dhinaca kala qorsheynaya in awooddooda ay baahiyaan ama ku baahiyaan dhinaca iyo Latin America
waxana maamulaha shirkadaas uu sheegay in hadafkood uu yahay in ay suuqa la tagaan qalab ama mobile iyo adeegyo kala duwan oo leh quality sareeya si ay u soo jiitaan dadka dunida ku nool waxana mar ay soo bandhigeen qiimeyntooda dhinaca wax soo saarka iyo faa'iidadaba ay sheegeen in 400% ay kor u kacday shirkada faa'iidadeeda sanadihii u dambeeyay telefoonkaasi hadda ay soo saartay ee Huawei P9 ayaa leh qaabkaasi labada kaamiro ee qofka u suurtagelinaya in mar qura uu qaado laba sawir iyadoo uu noqonayo telefoonkan mid casri ah dhinaca kale waxaa laga sheegi karaa warbixinta ay soo saartay in ay noqonayso markii ugu horeysay ee shirkadan ama shirkadaha telefoonaduba ay iskaashi la sameeyaan shirkadaha kale gaar ahaan shirkadan ku takhasustay dhinaca kaamirooyinka ee Leica ee Jarmalka taasi oo ay iskaashigooda u suurtagelisay inay soo saaraan habkan telefoonkan Huawei P9 kala yiraahdo ee leh labada kaamiro mar qura awoodaya in uu qaado laba sawir waxaa kale oo uu leeyahay hab kale oo u suurtagelinaya qofka iska leh mobile-kan in uu focus gelsho labada sawir markuu qaado mid kamida hadba isaga oo dooran kara midka uu rabo taasi oo ah waxyaabaha ay labadan kaamirad ay leeyihiin telefoonadan ugu dambeeyay soo saartay Huawei u suurtagelinaya in ay ku hesho suuq weyn oo dunida ah laakiin waxa shirkadan wali caqabad iyo tartan xoogan kala kulmaysa shirkada ugu sareysa dhinaca iibinta smartphone-ka ee la yiraahdo Samsung iyo shirkada kale Apple oo kaalinta labaad ku jirta oo iyana wali aanay laga saarin kaalintaasi Huawei waxay doonaysaa in hadda ay gasho kaalimaha ugu horeeya shirkadaasi shirkadan ayaa caan ku ah dhinaca qalabka isgaarsiinta iyadoo dunida inteeda badan isgaarsiinta ka shaqeysa iyadoo ay leedahay sistamyada laga maamulo marka aan tusaale u soo qaatana Soomaaliya waxa shirkadaha isgaarsiinta inta badan ay isticmaalaan qalabka shirkadaasi Huawei ee fadhigeedu yahay wadanka Shiinaha iyadoo taleefannada la isticmaalo iyo habka isgaarsiinta dalkaba ay maamusho ama ay leeyihiin qalabkooda laga iibsadeba shirkadaasi Huawei ee ku taala wadankaasi Shiinaha waxana wadanka yimaada mararka qaar farsameyaqaano shirkadaasi oo mararka qaar shirkadaha dalka ciladaha marka ay ku yimaadaan ka saacida iyadoo Afrika iyo wadamo kalena aad ugu sareysa dhinaca isgaarsiinta shirkadaasi Huawei barnaamijka bandhiga Universal ayaad daawanaysaan dhinacii ciyaaraha ayaan markana aadeynaa waxaa dhici doona ciyaaro kala duwan oo ka mid ah horyaalka waddankaasi Ingiriiska iyo horyaalada kale waxaa ciyaarta ugu soo horeysa ay dhexmari doontaa maanta saacadu marka ay tahay labada duhurnimo iyo qadar 45 daqiiqo ah kooxaha West Ham United iyo Arsenal West Ham way ka adkaatay Arsenal wareegii hore ee isaragoodi hore waxay sidoo kale Aston Villa ay la kulmi doontaa Bournemouth Crystal Palace Norwich City ayay la ciyaari doontaa Southampton Newcastle United ayay la ciyaari doontaa iyana Swansea City iyo Chelsea ayaa kulmi doona saacadu marka ay tahay 5 galabnimo xilliga Bariga Afrika Watfordna waxay la ciyaari doontaa Everton iyadoo Manchester City caawo marka ay tahay 7 iyo qadar 30 daqiiqo fiidnimo ay la ciyaari doonto kooxda kale ee West Bromwich Albion waxa kale oo dhici doona ciyaaro kale oo kamid ah horyaalada qaarada Europe oo kulamo kamid ah la ciyaari doono Real Madrid ayaa 5 galabnimo la ciyaari doonta Elber kooxda la yiraahdo Spaniolna Atletico Madrid ayay la ciyaari doonta Barcelona waxay la kulmi doontaa Real Sociedad waxana Barcelona ay booqan doontaa garoonka kooxda Real Sociedad oo ku adagba inay ku adkaato iyadoo la leeyahay 5 macalin ee soo martay kooxdaasi ee ugu dambeysay marnaba uma suurtagelin in ay guul ka soo qaataan garoonkaasi kooxda kubada cagta ee Real Sociedad Real Betisna Levante ayay la ciyaari doontaa sidaas ayay ciyaaruhu noqon doonaan iyadoo dhinaca Talyaanigana la sheegay in ciyaaro kamid ah horyaalka waddankaasi la ciyaari doono Fiorentina iyo Inter ayaa ciyaarta ugu adag oo 4 galabnimo la ciyaari doono Kiev Veronana waxay la ciyaari doontaa Carpi iyadoo Sassuolo ay Genoa la kulmi doonto AC Milan iyo Juventus ayaa ciyaarta ugu adag ee caawa dhici doonta saacadu marka ay tahay 9 habeenimo iyo qadar 45 daqiiqo sidaasi ayay u dhici doonaan ciyaaraha kala duwan ee horyaalada ugu waaweyn ee qaarada Europe gudahana barnaamijkii bandhiga daawadayaal intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa
تاني يو انتان كوكول من نوع برامش كان مدلا مده مالين تبريه هدو قال لي دمو سيدا ينبت قليه وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.